wasaaradaha iyo wixii maxay gacanta ku hayaan ka adkaadaan kadibna dee wasaaradaha kale wixii kale xaquleeyi loo dhaadhiciyo si dhammaanba si dastuurkan u dhigayo in maamulka maaratay loo dhaadhiciyo ama adeegyada loo dhaweeyo bulshada reer Soomaaliya hoos loogu dhaadhiciyo ayay dowlada hoosena hantaan ayaa loo baahan yahay. sidaa uu sheegay wasiir maaratay agaasimaha waxbarashadu hawshan intaan soo wadnay imika labadaa wasaaradan u qaadanay bilot u qaadanay waa waqti badan runtii waxaa isleysa intii majoritiga boqolkiiba waxa soconka sideetan way ku guuleysteen inay wixii loo intii loo wareejiyanay inay hanteen oo ay hagaajiyeen degmooyinkuna way isku istaba socdeen baadma qoraba oo berigii hora marka loo bilotka la qaatay saddex degmaa la qaatay afar bay noqdeen shan bay noqdeen ilaa sideed bay markaa gaadheen sideed degmo ayuu makaa imika hawshaasi ay ku dhaadhacday. waxaana qabaanu degmada degmooyinkuna ay inta badan ay la wareegeen maamulkii shaqaala hoosaadka ama waxbarashada ama caafimaadka halgaaba wixii wax ka dhimayan wax yar kooma islaa xaggaas madda shaqaala hoosaad u tahay hargeysa u yar dambeysay oo uguna iskuul badan uguna maaratay rugaa caafimaadka u badan iyagaa markaa u yar dambeeyo intaan dareemaya inay wada gaadhsiinayn laakiinse degmooyinka inta badan burco iyo berbere iyo boorme gabil iyo inta badan way shaqaala hoosaadka way wada gaadheen. imika istabka labaad ama talaadaha labaad la rabaa markay dee intaa hore ka ay ku guuleen ku guuleystaan kana adkaadaan ina la dila raaciyo shaqaalihii kale ka sarreeyey ama xagga waxbarashada macalimiinta ahayd xagga caafimaadkana dee ahayd nursinka iyo wixii primariga tacliinta maxaa caafimaadka asaasiga oo dhakhtarado kale iyo weli waxay ahaanayaan muddaay sii haynaysaa dowlada dhexe laakiinse dee lagu wareejiyay intaa caafimaadka asaasiga iyo waxbarashada asaasiga markaa halkaaba meel wanaagsan baa soo dhigteen halkaa ka socoto adnaasin. ka farxi ehelkaaga asxaabtaada iyo qaraabadaada oo la soo deg abka dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. marka aad la soo degto applicationka dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khidmad la'aanta ee TreeFree oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. dahabshiil, hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed.